dukaankani waa dukaankii ugu horeeyay ee magaalada Ireland oo ah dukaankii ugu horeeyay laga furo waxa la yiraahdo Hodma Shop la yiraahdo ee dukaan kale oo jira ee ma jiro oo Soomaalidu leedahay san sheegay ee waad aragtaan ee halkan gudihiisa aad arki doontaan inuu tusi doona ee waxaan wareysan doonaa dukaanka shaqaalaha dukaanka oo nagu warrami doona ama warbixin naga siin doona dukaanka goortii la furay iyo waxyaalaha hayaan ee oo ay nagu warbixin buuxda naga siin doona horo uga soo socdo ee waad aragtaan dukaankii waa kan halkan waa daabshiil xawaaladii iyo wixii oo dhan buu wada leeyahay ee waxyaal kasta lagu yiri waxaan wax soo dhawow magaca maxamed baa la dhahaa brashoor ay samaxdo waxaan maqay dukaankii ugu horeeyay inuu ahaa magaalada Dublin laga furo goor ma la furay dukaankan waa run waxa la furay 2010kii wuxuu ahaa dukaankii ugu horeeyay ee Soomaali leedahay ee laga furo Dublin ama maati Ireland oo dhan maxaa waxyaabaha ugu badan ee iibsan maxaa kamid ah dukaankan ama mise maxuu gaar yahay wallahi waa alaabta soomaalida umma maarta alaabta waxa soomaalida maarta soomaaliya laga isticmaalo umma sida baastada maartay waxa maartay soomaalida isticmaalo maxaa malaynaysa soomaalida iminka hore soomaalidii hore iminka soomaalida sidii hore ma ka badan tahay inta dad badan oo iminka soo galay maxaad malaynaysaa haa wallahi wixii 2019kii xigay dambe waa lagu soo batay dad baa maarata soomaalida soo farabatay sweden europe taa kale laga yimi aad buu farabadan yahay hadda markii loo kombergareeyo sidii hore maxaad ugu badan ee isleedihiin ee laga iibsada dukaanka ugu badan ee dharka raashinka sida bariiska baastada dumar mise rag asan orka dumarkii baan arkaa waa dharkii dumarka badanaa u badan sida kareemada kareemadii dumarka ah kareemada bastooyinkii saas waxa maaragtay soomaalidu okay aad baad mahadsantahay.